gudoomiyaha xisbiga mucaaradka injineer Faisal Cali Waraabe ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Taageerayaal ka mid ah xisbiyada mucaaradka ayaa isugu soo baxay soo dhaweynta gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe. Soo dhaweyntan ayaa ka dambeysay kadib markii maalmihii u dambeeyay ay soo baxayeen warar aan la shaacin oo aan cadayn oo sheegaya in gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe ay dacwad ka gudbiyeen qoyska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Faisal oo la hadlayay shacabiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ee soo dhaweeyay, Faisal oo taageerayaasha labada xisbi ee hadal u jeediyay, ayaa sheegay in Soomaaliland labadii sano ee u dambeeyay ay hoos u sii socoto isla markaana ay u baahan tahay badbaado qaran. Hadalka Faisal Cali Waraabe ayaa waxa ka mid ahaa: Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin, salaatu calaa sayyidina Maxamed sallallahu calayhi wasallam. walaalaya marka uu horeeyo Ilaahay oo mahadle subhanahu wa ta'ala Ilaahay oo kaligii mahadle subhanahu wa ta'ala waxa kan uu mahadnaqayna dadweynaha reer Soomaaliland kuwa Hargeysa Marada Jeex iyo kuwa gobolada ka yimiba ina soo dhaweeyay iyo xisbiga wadani ayaa iyagu mahadnaqayna iyo dadkii tacabka geliyay sisko soo baxanba iyo ciidamada booliiska baan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, safarkayga waa kaa sheegay Abiyan, sheegay Professor Abiyan, waxaan u baxay aanu in yaroo guud ah waxa weeye 6 sano horteed ayaynu helnay dowladnimo, helnay 6-dankii waa 6 sano horteed. Dowladnimadeeni waxay nagu dhaaftay jibbo iyo waxaan caqli gelin 5 Soomaaliyeed oo awood u lahayn inaan isku keenno ayaynu bahashayna intaanu ka baxnay Ingiriiska oo inagu hayay markaa protectorate inagu ma ahayn isticmaale, ayaynu dad aanan isku aqoonin, hore dhaqan u wada lahayn, baamishar u wada lahayn, kala dhaylag ay nahay, hore isku arag oo la yidhi Soomaaliya weeye, ayaynu u dhiibnay dowladnimadeeni. Maalinta laga bilaabay ilaa maalintii aynu dagaalka sokeeyo galay wasiifo xumaanine, wax dowladnimada aynu 6-dankii helnay inoo kordhay ma jiro. Waxaan ku ka tilmaamayaa imika aanu 7-dankii magacaaga gelinaya, waxaan lahaa dadka Ingiriisku inkuu iskuulka qoray, wax naga dambeeyey oo jaamacad ka soo baxay oo raaskeygii ma jiro. Taas waxay ku tusaa inaan saa u wada qaawannahay. Baamishariyana maalintaas Soomaaliland kombaniyaal bay u lahayn. Maanta waad ogtay kacaanka markuu dhashay waa tila yidhi waa socialism kombaniyaasha orika waa tila joojiyey. Markii aynu awooddii ka baxnay, markii dambe caarkeena la inagu yimi 7 sano ayaynu dagaalamayn. Waxaan Soomaali aan lagu sameeyo Soomaali isku sameyn jirin baa laynagu sameeyey. Shacbigeena dagaalamay, shacbigeena dagaal, miyigeena ku baxsanay, xoolaheena ku baxsanay, shuuciyad baheed magaalan saayay Itoobiya warkeena waxa la yidhaahda hidden war, dagaalkii qarsoonaa adduunka ma ogeyn wixii nagu dhacay. Ilaah bayna badbaadiyay subxaana wa tacaala. 1999-kii bayna burcadnimi 3 qodob baa la qaatay. 3 qodob ee Soomaali lagu dhisay waxa weeye tiirarka u ahay: 1, inaynu midnimadii Soomaaliya aan la sameyn ka soo ceshano; 2, in la isa saamaxo oo dagaalkii gudaheena la isku diray reer Soomaaliland inuu ka samaxno; 3, in dowlad nidaamsan oo cadaalad ah oo loo siman yahay oo la wadaay la sameeyo. Haddaba waxa halkan taagan 28 sano ee joogna maxaynu qabsanay? Waa la isweydiiyaa, maxaynu qabsanay? Shuruudihii dowladnimo lagu heliyay ma buuxinay, xuduudeeni ma tagnay, nidaam dowlad wanaagsan oo ah transparency leh oo dimuqraadiyad leh oo ixtiraam xuquuqda saaka leh si dastuurka inuu qori ma sameynay, basic service-ki dadkeena ma siinay, tacliin ma siinay, waxbarasho, biyo ma siinay, layd ma siinay, caafimaad ma siinay, intuu meeya wey shacbigeena intaba qabsada. Nabadgelyada waxaynu nahay dad ilmaadyara iswada dhalay oo isdaayay baynu nahay, laakiin ma odhan kana in institution issan oo law enforcement ah oo booliis dhisan, maxkamad dhisan ayaan sameynay ma jirto.
أدون وحوي وين institution building إيوه وحوي nation building إن قبيلك على قط ومضه ومضه تضاب قلي كنتم كن أو حق أو قمضاب كنوا إندونيسيا محامي ذي شرعي بامي ذي أي دكتين ما أنت وحوي هل كان مرنه يهل كان اللي نقدوني ما ننتي أين دلكين قبصني أين سو حروني يما ننتي إتوبيا أي تي بي أر قفلتي تقريب وكتبت دودو وانسن إنا كسهريني ما أنت ما قال هذا عدي سبات داد أركسي نيويورك ويكات إمارات ويكات بل ما قال هذا نسوي أتاك عاسي مدينة لأن يرتين بقول كنت تضبات تساقاش ودان يوري سكول مقالان سوقي تاقيه محاينو مشاقم أبورنا وحاينو كنا ولين ريجينو كنا ولين هكسنيني إنه سأو سوچهدنا أي كرسي يونايتد نيشن إسكا سومالي آن كنين لفريسي وكرسي كان إنه نبدأ إنه سومالي سوماليا وذي تشير أدل بني إن كرسي لاتسيا إنه سومالي ريبابليكا إيه سومالي فدر الله بحي سوماليا فدر الله بحي يمانت كرسي لسي دولد بين نغوهين بدنا ميتر تمك إنه دولد نمال قفصاني ميترين فدر قفرن ميتر تي ميترين محا إنه قفصاني waxaan ka dhignay in meel Soomaali lagu aytamo qabyaal jeebto wax wax xaraan aan jirin dadkan waa samreen waana malkan hadana abolishaasi ina shacabka reer Soomaaliland intaas ba aan la siin hadana in la shaqeynayo wadada dhisanay waxa hada wax la waxaas laga baxay waxa weey inaa midowna inagoo midowno mar dambe mar dambe mar dambe godkiin dhixda ka aan ku dhicin dawlad aan jirin dowlad aan jirin oo ashishe ilaaliyo afar yar yar ayaa maanta meel ka soo dooyay naga soo baabiyaan inagu inaga isku maqan dalkan nabadgelyo lagu wadeey labadan sano ee nin ma ka soo dhaafnayna gadaal baan u soconaa waa inaan isku sheegna runta badbaado dalkan maanta u baahan wuxuu baahan yahay dalkan maanta soo ku socdo laba sanado in ku arkinay saddex sano kale ku socon maayo inagu cidno ino in gudaheena ku dumina واحد أكو صادر سنتع عقد شغلين يهان شباب إيوه بارمانكي بارمانكي إيوه شرعي شرو شرعي يه إكسكتيف كم مد نقطة هل مد نقطة هل مد نقطة وده الله هان شيء يوجس كهرران أو بيله كله بيله كله بيله كله أي دبده كتاعي لما أرق دل دل لو اللي يهاي oo qowmiyad qoray ama qabiil qoray wada qaato afartii rukun oo waaweynaa maxkamadii oo jiru sharigi iyo executive-ki haga lagu arkay ina bees dhayalato chachki ah jiru sharigi iyo executive-ki kursiga saarsan wayna saar baarlamaan oo isla yaa haya idan cidba kama tali distorkeen muu ku jira hal isxambaaro distheerkeen muu ku jira hal isxambaaro kuma jiro haddana waxaanu dambeynay moodnay si looga wada muuqdo marka waxa weeye doorasho weyn ay dhacdaa bisha 10-keeda waa spirito ma ogalaanino ma ogalaanino in fadhiyo baarlamaan aan sharci ahayn dooka konsul aan sharci ahayn guurti aan sharci ahayn adduunkuna ma ogalaanino kuna ma ogalaanino dantena maaha lacagta qaataan baarlamaanka مشارك قاطان إيه مشارك الدولة ده هو سقاطان هذا ما أنت على إيران طبعا بلاد جودي هذا كله عضو دور شدو طبعا كابر المشارك هو ده حد إنه مجاله يمكن يجلينه أو إن شاء الله طبعا كبرعك صوب حي أنبياء أهاب مشارك هو ده لجريد دولة ده أو عشان كوي دولة ده هو سكوا يلا وعطيك صوب حي مشارك قاطان لجريد برعو ويسبدله ما حين أبو حنا ما حين بنقصي إنه مشارك بل هو يديه أدر دل وح على قول السرا وح شرعي على قول السكرا مسلحات إيه عن شباب إيه قبيلي غير هبلي جوجو وح سوا وحيس أسن موسى ميس مويدي إيه ده الدولة ده إيه ده شباب ده أو كلا سريسة دل كوك بس مويدي إيه هو حبقة له حافظ حافظة أيو صو قاله تي إن اللي نقول عليه دون مين سو ما إن تقاحل لقول عليه دون مين هرجيسين تقاحل قد يدون مين لقول دول هرجيسين روح المرمرة لقول مرمى هرجيسة نو ما هو غرانسان هرجيسين لقول أحمر وان ود كان له لوش قينين ما هو غرانسان وأنا جي موسى بحية أفرت كلس إريما هو غرانسان لوح لا أقبل خليه معه
dalkan aanba waa la wada wadi karaa, waa la wada wadi karaa, waa la wada shaqayn karaa, aanba waa la kala tashanaya. Nin qof qof amriya ma jiro. Wax la wada leeyahay baa lagu tashay, waa la wada yeeshay Soomaaliland. Waa la wada yeeshay Soomaaliland. Soomaaliland kala leeyahay ma jiriso. Sirtaan idin sheegna. Wassalaamu calaykum.